maamulka gobolka Togdheer iyo mas'uuliyiin ka socota wasaaradda caafimaadka ayaa sameeyay wargelin ay kaga wacyigelinayaan bulshada siday uga digtoonaan lahaayeen cudurka shuban biyoodka. Goobaha ay mas'uuliyiinta wacyigelinta ka sameeyeen ayaa waxaa ka mid ahaa goobaha suuqyada sariibadaha, dugsiyada waxbarashada, iyo goobaha ay ku kulanto bulshadu. Waxaana mas'uuliyiinta ay fariin u direen bulshada ku dhaqan guud ahaan gobolka Togdheer. Meeshii shubanka lagu daweynayay ee magaalada Burco, halkan waxaa yaala dad ka badan 100 qof. Dadku marka ay yimaadaan halkan ee goor hore la keeno markiiba way ka baxaan, oo hase yeeshee dadka dhintaa waxa weyn dadka guryaha lagu haysto ama la geeyo goobaha aan loogu talagelin ee aan garanaynin sida loo dabiibo, ka soo qaad sida kudaafada aan lagu qoobin dooxyada iyo dhulka biyomareenka ah. Taasuna waa important. Waxaa kaloo important dadku had iyo jeer iska jiraan halkan inay ku yimaadaan iyagoo oo fara badan, wana iska ilaaliyaan inay halkan ku yimaadaan iyagoo tiro badan. Iminka qof baa la keenaya cusbitaalka isagoo accident ku soo dhacay, 200 oo qof baa imanaya, lama daryeeli karaayo. Weeyaan jiddadan u joogna magaalada Burco ama gobolka Togdheer, ujeeddadeedu waxa weeyaan in aan ka hortag ka samayno iyo inaan dadka badaweyno labadaba. Xaruntan aan joognaa waa xaruntii lagula dagaalamayay shuban biyoodka. Tirada sheegay, sida la sheegay, tiro ka badan 100 ayaa jiifta, laakiin waxa weeyaan dhibaatada ka badan ee taas aynu maanta uga digaynaa bulshada reer Burco waxa weeye dadku marka ay yimaadaan albaabka aan ka soo galayno waxaa yaala fariimo ay wasaaradda caafimaadku soo dhigtay. Fariimahaasi waxay sheegayaan in qofku uu tallaabooyinka uu qaado, tallaabooyinkaasina waa kuwa ugu muhiimsan ee qofku kaga badbaadayo shuban biyoodka. Fariintan maanta idin sheegaynaa waxa weeye cudurka shubanka. Shubanku waa cudur dilaya, shubanku waa cudurada la kala qaado, shubanku wuxuu ku fidaa si dhaqso badan. Fariinta muhiimka ee shubanka sidaa ugu dhaqsaha badan u kaalay goobaha caafimaadka ee shuban degdega si cabitaan dawada shifo, shifaa dad maqasho waa dawada oo aarasta guriga joogo ee aanad gaadhin goob caafimaad, cabitaanka biyo badqaba, biyo nadiifa weeye micnaheedu waxa weeye daawaynta shubanka ee goobta caafimaadku waa bilaash, waa lacag la'aan, waa iskuul narsinka, shaqaale jajaban oo 24 saacba heeganeeda ayaa jooga. Standby bay u yihiin ambalaasyadu way inoo joogaan, dhakhaatiirtu way inoo joogtaa, dawadu way inoo taallaa. Halka farmasi laga geynayo ama cidaan aqoon lahayn loo geynayo waxaynu xanuunadan kula tacaali karnaa, dadkeenna ku badbaadin karnaa iyadoo aynu keenno meeli loogu talagalay. Hadallaad suuqa ka maqlaysaa, farmasi hebel baa la geeyey, dhakhtar hebel baa la geeyey, oon jirin. waxa weeyaan halkaasi ayaa loogu talagalay, hal la keeno, bilaash baa lagu daweynayaa, lacag la weydiin maxamed xuseen ismaaciil maxamed mooto bulsha TV magaalada Burco.